qismaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Kiraash ayaa xariga ka jiray dhisme iyo dayactir lagu sameeyay wadada laamiga ah ee isku xirta Garoowe iyo Lascaanood. Madaxweyne ku xigeenka ayaa bogaadiyay mas-uuliyiinta dowladda ee ku shaqo leh wadooyinka ee shaqada qabtay iyo shirkadda dhismaha iyo dayactirka ku sameysay wadada Lascaanood ee Garoowe, waxaana tani qayb ka tahay qorshaha dowladda ee dayactirka lagu sameynayo dhammaan wadooyinka Puntland. Runtii shaqo wanaagsan baa la qabtay sanadkii hore, wuxuu ahaa usbuuca wadooyinka. Sanadkan waxaan qabaa iyadoo usbuucii wadooyinka uu sii socdo inaanu ku talagalo laba qorshe oo kaabayaasha dhaqaalaha mid ka mida iyo mid bulshada ka mida. Wadooyinka inaanu sidaynu ku ballanay saa loo horumariyo oo aan laga daalin oo la wado wayna socotaa, sidan hadda wasiirka iyo ay sheegeen iyo agaasimaha hay-aduhu hay-adda wadooyinku. Qodobkeena labaad wuxuu yahay biyola-aan. Biyola-aan baahsan baa maxay tahay abaarta, abaarta oo hadda maanta abaartii aynu ku jirro, laakiin biyola-aan joogto ah inaynu had iyo goor wax sustainability lah oo biyo ah oo ceelal ah oo wara ah. Labadaa mashruuc baan anigu soo jeedinayaa inaynu sanadkan aynu waxqabadkeenna muhiimadda priority-geena aynu ka dhigno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa run, wadada marka wadooyinka la hagaajiyo darawalladu way ama iska seexdaan ama maxay tahay speedkay kordhiyaan. Marka taliyaha ciidanka iyo hay-adda taraafikada waxaan faraynaa inay calaamado dhigaan calaamadihii maxay tahay speed limitka ahaa in la muujiyo oo taa lagu socdo. Waxaan kale oo aan xasuusin lahaa in waxa laga yaabaa darawalinta shilalku aad bay noogu bateen. Abshir Cabdi Abshiraysi, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.